manchester city ayaa guul raax xale ku furatay daafaceeda hoyaalka primir leaga ciyaartii furitaanka ay wada ciyaareen kooxda banley ciyaarta ah kusoo gabagabooda saddexe eber ciiraanka haland ayaa dhaliyay laba gool oo ka mid ah saddexda gool ee manchester city iyadoo goosha furitaankana uu dhaliyay halan wax ka yar shan daqiiqo markii ciyaarta ay socotay goolkiisa labaad ayaa waxa uu dhaliyay halan daqiiqadii soddon iyo lixaad rodri ayaa goorka saddexaad u yariyay manchester city daqiiqadii shan iyo toddobaatanaad kadib markii daafaca banley ay ku guul dareystaen inay iska saaraan laad xura dhammaan waxa ay ku dhameysteen siiraaxale city habeenkoodii waxayna kaliya hareeyay dhaawaca soo gaaray dibron kaasi oo saddex ilaa qam daqiiqo kaliya ka ciyaaray ciyaarta kadibna laga saaray waxaana lagu bedelayay metayo kofajig kooxda barney ayaa waxaa laga saaray okaarka cas ka qaatay ana zaraare mashiinka gololyaha halan oo filayay gacan hambaleen oo garab a uu ka helo maamulkiisa markii uu ka baxaya waqhtiga nasashada waxa uu helay baarujen qalabsan markii muxaadarado adag uu kala kulmay gordiola kooxda manchester city ayaa waxaa rajeynaysaa in dhaawaca soo garay ceeryoankooda muhiimka kaasoo abuuray goorkii furitaanka ee halan u dhaliyey inuusan ahayn mid halaysa wax in habeenkii furitaanka premier leagua manchester ay u ciyaartay si wanaagsan oxda chelse ayaa si fifircoon uga shaqeynaysa heshiis ay kula soo seexaneyso mustis casido ee kooxda brighton qiimo gaaraya oqomilyan oo geni kadib markii ciiraanka qadka dhexe uu diiday inuu ku biiro kooxda liverpool sido ayaa doonaya inuu udhaqaaqo stanford bridge kadib markii uu iska diiday fusad ugu biiri lahaa kooxda liverpool inkastoo redis heshiis rekoord a oo gaaraya qooamilyan oo geni ay kula heshisay brighton kooxda chelse ayaa diyaar u heed in boqol milyan oo geni ay ku dalbato jirkanlaakiin hada waxay ka shaqeynaysa sidii ay kor u qaai laea gaasitaasi oo jibin doontarikoorka suqokale iibsiga ingiriiska ee bluis oo bixisay h milyan oo geni o kaga soo iibsan ceareenka qadka dhexe no feradkooxaanaibjkasido yaa la filayay inuu u safro liverpool sth jabo caafimaad u maro jamcihii kadib markii kooxda jordan clob ay aqbashay dalabka ay gudbisay brighton kadib saqdii dhexe ee habeenkii kamiista laakiin kasido ayaa qalbigiisa isbedelay wuxuuna sheegay in liverpool uusan doonin inuu ku biiro waxaana uu ku haray london wuxuu caddeeyey kasido inuu doonayay keliya inuu ka tago brighton kuna biiro chelsia kuwaas oo ku raad joogayay tan iyo xagaagii oo dhan chelsea ayaa dooneysa inay la soo wareegto laba ciyaar yahaan o qadka dhexe xayaayan iyadoo kooxda reer london ay ku dhowdahay inay eshiis la gaarto sostambiton siexa ramon lavia kaasi oo weli diilada u saaran liverpool haddii aan fiirno wararka ugu waaweyn xilligaana ee dhinaca sporti waxaa ka mid ah waxaa burburay tallaabadii ayy chelsea a ku dooneysay in afalatan jirka qadka dhexe ee mareykanka tader adams ay kaga soo qaato kooxda ladis lacag gaaraysa labaatan milyan oo boon kooxda manchester city ayaa qarka u saaray in dalabkale ka gudbiso ciiraanka qadka dhexe ee westham loucas bakeda kadib markii laga soo diiyay dalabkii ugu horreeyay oo toddobaatan milyan oo geni ay ku doonayen shan i laatan jirkan reer brazil manchester united ayaa ka fikiraysa inay udhaqaaqdo koob yo latan jirka qadka dhexe uga ciyaara kooxda everton iyo weliba xuulka qaalka belgium amado onana kooxda astomvilla ayaa jawaab ka sugeysa kooxda galastray kadib markii ay dalab ka gudbiyeen kaasi oo ay ku jiraan saddex milyan oo yuro amaha iyo labaatan milyan oo yuro oo dooqa ay ku iibsan karaan xidiga qadka dhexee italiya nickolos zanio lo afo laaatan jira shelved united ayaa ogolaatay shil shaniyo toban milyan oo geniy ay kula soo saxeexanayso lixo labaatan jirka reer brazil ee qadka dhexe uga ciyaara kooxda convert city costavo hame

ciyar doona goldon state iyo weliba kooxda cameron natiijada ciyaarahaas waxaad ku maql doontaa barnaamijkeena sidoo kale garoonka howrwadaag maalinta a hadda oo berita waxaa ku balansan ciyaartii finaalka oo ay wada ciyaar doonaan kooxda gaadiidka iyo weliba kooxda sheekh abroone kulan xiiso badan ayaa jiri doona maalinta berita guud ahaana barnaamijka ciyaaraha waa intaas